بسم الله الرحمن الرحيم داودي الكسو دوادا ورقا مالي ونكسن او حليدان او قليات كدا وطان تليفيشن كا سم نيوز حرونتو كل ياي مقالدة مقدشو سوچي ديها ورقا واني و عبد الرحمن محمد عبدي وبري خوضو بداعان ديها انانا وحا كميدا مناسبة اللوغو حسي اللحي لباتن كتشون واه مركي قبل ذا وقوية كحروبين قميستيه انجريزكا ايا حالي وحالقو قبتاي مقالدة مقدشو مناسبة داني وحاكاقب قلي مسؤولين وقهر ايو مدحوينها جمهورية دا صومالية مدني محمد عبدالله فرماجو رئيس الوزارة حسن علي قيري وزيرو حلبانو سنترو مسؤولين كسعوتي معمولك قوبلك بنادر يقباها كل دوان اي بلشد رايد كاه اي كودقان مقالد مقدشو مناسبة دا ايا وحالقوينين اي لحي اللباتن كجون واه مركي قولد وقوي اي كحرو بين قميستي انجريز كا اسلاماركانا عالان صوماليا لغا تاغو دولكينا صوماليا سبب دو انتي سعوتي ايا فنانين تو غوبتا وحاي كسو بانديجين هيسوين كلادوان اي اوغاها ليين مهيمة داي لادا هاي لحي لباتان كتشونا مناسبة وحا هذا الكتشي ديي قدوميها قدية قبان قابضة تضبات كحوريادة أهنا وزير وزارة برفافين تي حكومة الصومالية داهر المحمود قيلي أيا وحا أمهد عليي مسؤولين تي كالدونة اي سو قبان قابسي مناسبة داني سوغونا شاقي إن مهمة دي ولعدة هاي أمد الصومالية ده لحي لباتن كتشونا مهد عليو وغورين قدية إلى شاقيي anigu aan ahaa qofka ugu unbudka yar oo waxyaabaha la qabtay wixii ugu yaraa ninkii qabtay aniga waayo walaal aan hadda magaca aniga aan ku hadlayo gudigaas dhamaantood waa mahadsan yihiin gobollada waaberi fanaaniinta abwaanada dadku wax soo alifay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya fuusiye xaaji aadan waxay ka hadashay muhiimadda ay leedahay 26 Juun iyo dadkii u soo halgamay waxay ahaayeen horeedaas waxaa lagu soo dhiciyay dagaal waxaana lagu hanqariyay suugaan leh gabayo heeso masafo brambur ruwaydo badan oo ay raggii macallimiinta ahaa waqtiga ay arruurta ku hanuunin jireen waynu wada ognahay halkan ka fog ee Axmed Guray waqtigiisii ilaa sayidkii ilaa waqti sanadihii dambe guulahaynu gaadhnay waxaan inuu u noqon doonaa sidii insha Allah hore ugu dambeyn waa hubaal inaynu gaari doono milooyinkeena ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in xurriyadani ay soo hoyeen shacab Soomaaliyeed isla markaana loo baahan yahay in aan ka qayb qaadano sidii loo soo hoyn lahaa madax banaanida Soomaaliya munaasabadan dabaldega ah 26kii Juun oo ah konton isdeed guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah meeshaasna waxa ay ahayd beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen qof walba oo Soomaaliya meel uu joogana farxadii iyo qiiradii iyo Soomaalnimadii iyo wadannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd ee Cabdullaahi Suldaan Timcade oo mar alla markii laga hadlo xurriyad iyo calan iyo qarnimo markii laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaaliya uu wax ka yiraahdo taasoo ahayd sareeyo munasqaamow aan siduu yahay eegne kana siib kana saar waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walba iyo waqti kasta ay joogaan gumaysi naceebka ama diidan gumaysi
oo ay kasoo bilaabatay 1900kii kasoo bilaabatay halgankii ugu horeeyay halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ka bilaawday gobolada Waqooyi oo aan ognahay inay yihiin dad wadaniyiin ah oo mar walba aan ogolaanin in la gumaysto ama gumaysi aan ogolayn. Qori Sudiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay Allaahu naxariistee waxaa Qori Sudiibkaas la wareegay SYL oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhalinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadiida xornimo doonka oo wadaniyad leh oo dal jecel leh. Meesha gumaysigu uu ku shaqeynayay qaybi oo xukun, meeshu gumaysigu ku shaqeynayay qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyad lagu bixiyo dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo weeye. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga ficnaayeen, hadday hadda noolaan lahaayeen ma aqaan sidee ahaan lahaayeen. Waxaan se sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay waqtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeelay guushaas waxay ka bilaabatay 1960kii markii Waqooyi ee Koonfur ay isku darsoontay. Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaalida u horseeday Soomaalinimo iyo midnimo. Wadannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya, maaha wadaniyadu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyay ku guuleysteen oo ay ku guuleysteen inay Soomaali mideeyaan. Munaasabaddu marka ay soo dhammaatay waxaa la isugu tagay barxadda weyn ee xarunta Vejo Governo ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu dambeyntii calanka Soomaaliyeed laga taagay. Calanka kadib waxaa mar qura buler laga riday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, taasoo loogu dabaaldegayay munaasabadda 26-ka Juun. Shacabka reer Muqdisho oo ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa mar qura ku baraarugay igoona u maleynayay in weerar uu ka dhacay magaalada Muqdisho, balse gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa munaasabadda intaysan bilaaban Twitter-ka waxa uu ku soo qoray in shacabka ay isdejiyaan isla markaana dhawaaqa waxyaabaha qarxa laga maqli doono degmooyinka gobolka Banaadir, balse uu sheegay in aysan qalqal galin shacabka reer Muqdisho, sidoo hadalka u dhigay gudoomiye Yariisow.